gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqo magaalada muqdisho ayaa sheegay in maamulkiisu uu kala noqday sharciyadii dhul markaasi ay lahaayeen ciidamada badda islamarkaana deganaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe soomaaliya sida warkan inoogu faahfaahinayso wariyeena asma yaasiin cismaan. baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan uu soo saaray xeer dadka degan looga saarayo xaruntii ciidamada badda iyo gurigii taliyaha ciidanka badda soomaaliya oo ku yaala xeebta degmada cabdicasiis ee magaalada muqdisho. markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya, markaan arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka, iyo markaan arkay sharciga dhulka iyo dhismaha gobolka banaadir xeerka badaha, sidoo kale markaan hubsaday inay lagama maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master plan-ka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo in safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex-marine loo yaqaanay ee degmada cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyay goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanta caasimada adduunka, isla markaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dokumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah. sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhul bixinta iyo fasaxaba. ugu dambeyntii, cid allaale ciddii amarkan jabisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. shaqsi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud shacabkeennii masaakiinta ayaa u maqan haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu gurguruba iska dhisanayo ama goobihii danta guud uu isticmaalayo dano shaqsi ah. sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa maanta wixii ka dambeeya inuu xeerkan dhaqangeli doono. warbaahintana waxaan ka codsanaynaa arrintan waa arrin dan guud, waa arrin muhiim u ah bulshada, inaad idinkana kaalintiina ka qaadan doontaan. arrintan ayaa ku soo aadisa xilli maamulka gobolka banaadir uu ku fashilmay fulinta amar horey uga soo baxay oo ahaa in la burburiyo dhismayaasha laga samaystay jardiinooyinka iyo dhulka ay dowladdu leeyihiin ee ku yaala magaalada muqdisho, iyadoo la isweydiinayo sida uu amarkani dambe u fuli karo maamulka maadaama kii hore aan miiska laga qaadin.